Gura Media Production. Fadli kaka ola shen ayun alam kaza nashir istag esma weku weku eje pula baras murai tatalka amata production adaya vaya sultan safi on the beat awano waxan kulanahay ol ol iman kaga sheeg ar hadda tahay nin nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ilan caalamka jecel awano waxan kulanahay ol iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ilan caalamka jecel awano waxan kulanahay ol iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurux ganyada cidda u shidan lama qiilan cid walba jecel sida arica kuwa yiraahda max bax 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 macna la'aan boqonku waa xawaan ya ku yiri ceeb ama cilaad ku sheeg sida arica kuwa yiraahda max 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 macna la'aan boqonku waa xawaan ya ku yiri ceeb ama cilaad ku sheeg aqligaaga jasti waan ogaaday dhaqsi hadalkaaga macsi afkaaga tiqsi wadayaqa yaqsi ah aqligaaga jasti waan ogaaday dhaqsi hadalkaaga macsi afkaaga tiqsi wadayaqa yaqsi ah awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan caalamka jecel awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan caalamka jecel awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan cid walba jecel qofkaas waa saas xan iyo saqsaq wax xun fagfag soomaalidu waa saas wariyaana jaas qalanjadu waa qaas shi is nice ayuuni cambar qofkaas waa saas xan iyo saqsaq wax xun fagfag soomaalidu waa saas wariyaana jaas qalanjadu waa qaas shi is nice ayuuni cambar dumar xuseen damir male horaa loo yiri ileen doqon doqon dab male dabbal doqon dab male male doqon dab male mid kale af kale er kale mar kale amaba cid kale fiyus raadis waryaa fal kale yaana maqlin mar kale awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan caalamka jecel awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan caalamka jecel awano waxaan kulanahay col iman kaga sheeg ar hadda tahay nin arfon gabadheena cudoon ayuuni qurxinyada cidda u shidan lama ciilan cid walba jecel.